انجليس ويهودي وانا وكذا بورسان هشيس لك على بيودي انا قبائل كانت خشة كينا سانا كلاي عندنا هشيس لما قلين بيودي اذا بورسيك مي عجبراي نور بايلو واي كان انا كالصعود وضياشي وانيك الجبوت وحبك التاري واي اكونا الشايدة الشاكولة انا يلقى وحبك التاري مايو هذا القبائل كيسا اللوغو تقيا هل كان عنو داراني هل كان لنا هاي موقف كان 91 كي كده برسو قاتنا موقف داما تاريس لين سون ولا مقادن صاحب كيال كان بنل كود جوجنا وهل هاي صاحب و خدي بنا ريادين اي نار ام كسكو بوترينين سيد حدان كسيحني و سما اوديار سيحين كده برسي كده برسي لان مي اورن مبلكه تو اوضليا لورن جري maxay mamlakadu gade bursii oran waayeen somali land biiladeen ardu somal iyaga bixiyay abii ugu horeeyay territoryga heshiis la gala gade bursuha gade bursa la galay jibuuti gade bursa la galay somali markii la doonayay halka rasaawdo safari la bixiyay gade bursba abaabulay inta hawrkoogii loodoodii soo yibiyeen iyo burcad tagay hargeysa yimaadeen waftigii la dareeyna Michael Mariba Saladin tu haayeen markii dambe la soo saxayayna Ingiriisku wuxuu yiri waraanu gade bursana heshiis la galay buuri anu qabaal ka sheekeyna sala kale cidna heshiis lama galin buuri ee bursigi me Ajibraay Nur Bayru way kan ana ka soo doodayaashi jabray nur ba raayde yen agal baahay yo ali garad haway wixii dhiman se lo daweeya warinka jabuuti waxba ka tari waayay ee ku dhashay dhalasho kule ani halka waxba ka tari maayo halka waalkiisa lagu tagaya hawayen halkana aanu dhaarnay halkana leenahay mowqif kan 91 kii gade bursu qaatayna mowqif dhaama taariikh leen soo noolaa ma qaadin aan sheegaya shaqadan ka hadlaya adan cilmiga looma bartay in shaqada dowladda lagu helo aqoonteenii baan yaan hayn ma yaan hayn aqoon rasmi ah qofka ka turjuma saarayn bas laa administration baan bartay project manager baan bartay waxay baan bartay hay soo saarna dowladda tirada kuwa business manager business partner in misaarorti magaalada boorama lahoox dibato ku quraacata in misaarori ku quraacata daraasada ma sameysataa tirado kaga ma jawaabi karaan mana sameyn karaan aqoontu ma aha looma barto aqoonta in shaqo dowladeed lagu helo waba koobantay Soomaaliland inaan ragu haaburno weeyaan inaan qaybta aqoonteena technicalka iyo farsamada iyo mineralogiga xoojina weeyaan amud baan ku dhibari waxaan waxad lagu furweeyeen geology wareen u leenahay aanu leenahay waata maanta dhagaxa ma garan karo wax uu yahay dhahab baa lagu yaabaa inuu ku dhisana guriyaha haddii uu dhagax laguma dhistee sibiru ma lagu dhistaa bay radiation bay leeyahay waxaan oran dhagxaantana ku dhisana guriyaha ومن الرئيس كده دوم با يكاكو بانتا وحوه علميكي لو ما برتا علميكا واين لو برتا اين نوش مجتمع لكا قبت دلو عاش غارة دولة لو قاطع خلو قاطع ولو ما قاطع حبارا شده دي محا معنا تري برايفت با معنا تري وار دولة وناكسن بين او باهن ناي يهو جاو وناكسن وددكا وارهمية والا ما كانوا نولانا يا والو نولانا يا aynu ku dadaalna aqligeena hadaynu aqli hayno let us find a solution masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka
عيارها يو أونلاين جيمز كا هدبا محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تاعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121